joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka Africa Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jaar. Qodobada aad ku daawan doontaan hadii uu Ebraale ka noqdana waxaa ka mid noqonaya. Sheer Barrow sabay in suuqyada Soomaaliland albaabada la isugu laabo oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Arooskii qarniga oo ka dhacay magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo carruuska ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in loo dhimaystiro agabka gurigooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyadoo la soo dhaweyn ballaaran halkaas uu kala kulmay. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay in ay maxkamadda soo taagi doonaan rag lagu sheegay in ay yihiin burcad badeed. Filan loogu magacdaray atooraha xiintooda oo ay soo bandhigeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan deegaanada uu ka arimiyo Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Jawhar kuwa u dabaaldegaya biyaha uu keenay wabiga Shabeelle. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo lagu waday in shirweynihii ugu horreeyay ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Musharaxa madaxweyne ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cud ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ayaad warka iyaga ku daawan doontaan u diyaar garow warkii oo dhammaystiran oo aad idin hambaqaada anigoo Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dool.